gudoomiyaha gobolka sanaag maxamed axmed caalim timbaro oo ay weheliyaan taliska ciidanka booliiska gobolka sanaag iyo maamulka degmada ceergaab ayaa xarunta maamulka gobolka sanaag kula wareegay gacan ku dhiglihii dhowaan dilka u geystay marxuumad roode cali cadde degmadaasi ceelof weyn oo lagu soo qabtay magaalada qardho waxaana ugu horreyn baalkaasi ka hadlay waayeelka iyo madax dhaqameedkaas soo gacan geliyay gacan ku dhiglaha oo halkaasi si weyn ugu mahad celiyey maamul goboleedka puntland iyo simada dhaqanka ee maamulkaasi puntland oo gacan weyn ka geystay bay yidhaahdeen in dib loogu soo celiyo gacan ku dhiglaha dowladda Soomaaliland gobolka sanaag xarunta gobolka soo gaarsiinay annagoo ah odayaal uu hoggaaminayo Sultaan Cali waxaanu gobolka soo gaarsiinay ninkii gacan ku dhiigla ahaa oo gabadha ku dayay ceelof weyn gobolka sanaag ceergaaba soo gaarsiinay ninkii gacan ku dhiigla ahaa ee ay ku baxday gabadhii aan isla ogeyn degmada ceelof weyn ahayd waxaanu runtii halkan anigu mahadnad iyo abaalmarin fiican iyo haddii alla idinkeedin ay bogaadin badan u marinayaa madaxda dhaqanka ee harti maada saddexaad waxay u sugnaatay ummaddii aan u tagnay ee na gacan qabatay ee sida fiican ee aan ummadiba isu gacan qaba noo gacan qaba kuwa na sugayeena waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mahad baan u sii naqeen salaam calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam annagoo ah sida runtiiya odhan maayo labadii beelood ee ay ka dhinteen ka dhimatay inantu iyo beesha ay ku baxday odhan maayo biciide iyo sacad yuunis waxaan odhanayaa reer idle oo ay inantu ka dhimatay una dhaxday kana dhalatay haddaanu nahay suldaankii iyo odayaashii kale dhammaanta iyo waxaanu ka howlgalay oo si daacada oo xaqiiqataankii aada muguna nagu arko ilaahayna nagu ogiya ugu howlgalay inaanu inankaa soo qaban wuxuu galay gobolka karkaar wuxuu galay boqortooyadii harti odhan maayee boqortooyadii soomaaliyeed buu galay boqor soomaaliyeed baanu halkaa ugu tagnay waxaanu ugu tagnay cuqaal hawshaan u baxnay usha u qaadanay way sogeyn ilaahay waa nagu soo guureeyey waxaanu u mahadnaqaynaa ilaahay marka horeysa marka labaad odayaashii aanu halkaa ugu tagnay ee reer qardhood hadday madax dhaqameed tahay hadday baayacmushar tahay hadday boqorka tahay dhammaantood waa u mahad celinayaa sidii xagarla'aanta ahayd ee islaamnimada ahayd ay noola shaqeeyeen ee arrinkaa nooga caawiyeen waa u mahad celinayn ilaahay waa nagu soo guuleeyey inankii dhibka geystay waa keennay halkan aanu keennay dowladdu ma keenin dowladdu dayada og shaciga halkay waxay marinayso iyada dowladdu wixii uu ka galay iyada og laakiin waxaan u keenay reerkii uu dhibka u geystay aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa boqor burhaan boqor muuse iyo maamulka halkaa gobolka karkaar aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee qiimaha iyo sharafta leh ee hawsha maanta ay uga qayb qaateen nimanka walaalaha hawshooda u soo afjareen waa ugu mahadnaqaynaa waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mayrka degmada ceergaab iyo saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka sanaag taliyaha ciidanka araryuuda ee somaliland oo dhammaantoodba si isku mid ugu mahad celiyay maamul goboleedka puntland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo celinta gacan ku dhiglahaasi dadaalka wanaagsan ee la sameeyey ee beesha daraysanaysay iyo ciddii kale ka gacanka geysatayba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin idankana waxaan leenahay naf waliba waqti bay iska leedahay nimo walibana dil buu ku xukumayahay waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa odayaashaa suldaanku hogaaminayey oo aada iyo aada iyo aada iyo aada hawshaa ay qabteen ay qaranka iyo ummaddaba wax u tarayso waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa maamulka gobolka oo gacan weyn naga siiyey hawshaa sidii ay loo qaban lahaa oo ilaa gaarigiisii siiyey waxaan leeyahay anigu maanta hawshii lagu daalay soomaaliland ku daashay ceelof weyn ee juhdiga badan la geliyey ee dhiigga badan iyo dadka badan ay nagaga dhintay arrintan maanta ay fuliyeen odayaashaasu waxay soo afjartay khilaafaadkii ceelof weyn maantuu dhammaaday baanaan u leh barasabka gobolka sanaag maxamed axmed caalim timber ayaa isaguna dhankiisa maamulka puntland iyo waayeelka gobolka sanaag uga mahad celiyey dadaalka ay u galeen soo celinta gacan ku dhiglaha isagoo sheegay inay iyagana dhankooda ka maamul ahaan ay celin doonaan gacan ku dhiglayaasha fakada dhinaca puntland noogu keenay inankii gacantu ka dhacday suldaankiisii ku hawshooday odayaashii la socday iyo cid kasta oo meel kastaba ha joogto ka qayb qaatayna waxaanu leenahay
ميزانك حسنات الله يدين كتره هذا وحنا ما ماني يرير كي قعدت كل عضي إن يقولون الصمر كقاتين يصير قاتين لأن وحنا لا هاي هذا بقول ما تنتهين إذا كا سلطان سليمان أنا كل وريجية غير كي كل وين بلمي ريت ولو إن نسون ما دنا لقي يابا أرين تين نسا أقول أخص بدن هدي الله يلا إن أنا نقول هيك لقيني أنا نوكل أنا ما أنه أيام كورة شوين هاي نس وحنا هذا ما نيا مامورك يوم ما الحلقة ماسك بدلان هو أرين تاسي ونعسن حلو ونعسن أنا نوكل هاي لبض السلطان بقر كيو السلطان كبو حن لا هاي تساك الله خير إلهي هذا كابال مريو وأكون مه تنتين أنا نا تات هذا الدنيا وتك فورتك لا تساوي الإحسان إلا الإحسان وعاد قرانا وأنا أقول وأنا أقول بهذا الكيسية وأنا أقول لهذين عبد الرحمن محمد حدق تلفزيون كعالم جاريال تي في عير جابو.